السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مال مكهور ميشاني وحي هيد ميل الله أمران إمي كان وحلقة أساسي لبن أختر وميد كود كديهي سقاضي لبكون إيا صدح بقول أو صريرها بوكانكا لبضن أختر وحلقو داوين يا وكلية بوكان دا وحلالي فيروس كورونا وحانا إي كتكوريه لبضن أختر لمان عالمك إنتي سكالي لبضي بشي فبروري وحالا دمايستيري اسمها لبضا دختر ميد كود او لغو مقعابو هوشنشان وحانا لغا دسي مقالة دا ووهان او اهل كيو كد اللاعي فيروس كا كورونا وحي قادتي هوشن دسي دا توبان مالمودو كليا وحالا بلاوي اسمها مالين شمعاو وطاريخ دو تهي افر الباطن كي بشي چنوري قلب كي مالين تي صدح الباطنات وحي يمي قوبتن لغا دسي لبضا دختر شان يصدون اه قلب كا وحلقو قضو توبان عقف يسي ديت قلب كا لغو سمدول كا وحانا مالين تاسي لدمي سيميدة ايا نظيفين تدور كالغادي سيلاها دختار كان مالين تاي تاريخ وهايد افر الباطن كي تينوري وحالة ديشي نشقادة دسمهان وحليقي هايدول كالغادي سيلابادن دختار صدح صدن كون ايا ساقال بقول او متر سكوير وحونا قاضي ايا دختار كان يكو دوواد كون قف وبوكانا كون ايا افر بقول او دخاتير ايا سيدو كالكاول قليسة دختار كان وحانا لغو شاقا قلي لبادن دختر ماركي لادما استري دختر كالباد واسنا لدمي شانتي بشي فبروري دختر كان ايا اسنا قادة يكون ايا صدح بقول او ساريرها بوكانكا وحاسي رسمي يلو بلابي اسمها لبادن دختر تاريخ دو ماركي هاي تطبيع لبادن كي بشي چنوري وحانا كاهول قلي شاقالة قادة يا افر كون ايا ساقال بقول او شاقالة ايا وحكا بادن كون او قلبك وحلقو ديسا maalmihii bilowga wax lagu qasbay shaqaalihii dhisay labadan dhaqtar inay shaqeeyaan 24 saacadood ee maalintii maalmihii dambana waxa laga dhigay saacadaha la shaqeynayo 8 saacadood waxaana loo qaybiyay shaqaalihii 3 qaybood oo qaarba xilli galaya shaqada dhismuhu ma ahayn mid istaagaya xitaa habeenkii ama marka uu roobku daayo dhammaan shaqaaluhuna waxay ahaayeen qaar xidhan wajiyada la iskaga ilaaliyo inuu ku soo gudbo xanuunku halka sidoo kale ay joogeen goobta koox caafimaad oo la socotay shaqaalaha xaaladooda caafimaad mar walba waxay la yaabeen dhammaan dadka ku nool caalamka go'aanka shiinaha kaas oo ah in lagu dhiso maalmo kooban dhisme aad u weyn oo lagu daryeelayo dadka uu asiibay fayraskani waxaana ku dhamaaday qaab dadka oo dhan ka yaabiyay waxa loogu talagalay bilowgii dhismahani inuu qaato 6 maalmood oo kaliya laakiin waxay ku dhameeyeen 10 maalmood waxay ku qaadatay sidoo kale injineerada nashqadeeyay dhismahan 16 saacadood oo kaliya si ay ugu dejiyaan nashqad rasmi ah dhakhaatiirtan magaalada Wuhan waxay la leedahay 10 xuduud magaalooyinka kale ee China laakiin dhammaan xuduudaasi maanta waa mid xidhan waxaana sheegaya macluumaadka caafimaad ee kasoo baxay magaaladani inay ku xanibay yihiin halkaas inta u dhaxaysa 800 milyan ilaa 100 milyan oo qof waxaan raacin doonaa dhacdo kale oo mid aan u eeg oo ka dhacday waddanka Japan 8 November sanadkii 2016 waddo ka kooban Shanghai oo ku dhex taala bartamaha magaalada Fukuoka ee dhacda galbeedka waddanka Japan ayaa waxa ka dilaacay gud dhererkiisu yahay 30 mitir hoosna u qodnaa 15 mitir kaasoo xanibay isu socodka magaalada jaamna galiyay magaaladii laba maalmood oo shaqaysteba jooga kadib soo muuqashadii gudka waxay suurtagelisay dawladda Japan inay dib u hagaajiso waddadii kana dhigto sidii ay ahayd markii hore intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta asxaabey haddii uu ku qanciyay muuqaalku like saar subscribe na saar channel kooga cusub wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh